كوميشنكا دورشوينكا قرنكا سوماليلان ايا مانتا سير رسمي او كلا ديري شقاليه يقاديد كي كلا ديوانا ايكا هول غلي يقوبها ديوان غلينتا يقوبال كا توق دير كلا ديريستا شقاراها يقاديد كا ديوان غلينتا ايكا هول غلي يا استيدي لاباتنكا قوبا ديوان غليني دي قوبال كا توق دير ايا واحا قوب توقها كوميشنير حسين عبد علي بداني وكمي دا حبناها كوميشنكا دورشوينكا اهير قران كوميشنر حسين يقدوميها كوميشن كقرنكا يقبل كتقدير هل كسي كهذا يا شعيين الرسمي أو كلادرين شقاله قلب كي جديد كي كهول قري يقبلها ديوان قرين تي يقبل كتقدير وحن كسرنا هاي قابتي شام عدا برعاء أو أي كبر حيين أما أنكو كلادرين لي شقاله يا عرب كي ديوان قرين تعضحيها أو ee gobolka Togdheer goobaha soo ka kooban 82 goobood ee 5 goobood oo degmada Oodweyne 5 goobood oo degmada Buuhoodla iyo 18 goobood oo degmada Burca dadweynaha waxaanu ku wargelinaynaa in goobuhu barito ay furmayaan waanu ka kala direyna hawlgalkii diwaan gelinta cod bixiyasha ee gobolka Togdheer halkan waxa ka bixi doona 82 goob doorasho goob in diwaan gelineed oo gobolka Togdheer guud ahaan 5 buuhoodla 5 oodweyna iyo 18 gobolka intiisa kale ee Togdheer ah ilaa imanka hawluhu waxay u socdaan si habsami ah shaqaalaha waa diyaarsan yihiin gawaaridu waa diyaarsan yihiin annaga dhankayaga waa diyaarsanahay dadka reer Burco iyo dadka reer Togdheer guud ahaan waxaan leeyahay isdiiwaangelinta u diyaar garooba kulli waa jiraan meelo laga caabanayo meelo cabashooyinka ah way jiraan oo arrimaha qaybinta goobaha ma wada gaarayaan laakiin waxaan ballan qaadanaa goobuhu in wixii possible ay guurguuri karaan dhanka kale wafdi ka socday xukuumadda oo hoggaaminaya wasiirka arrimaha gudaha oo gaaray goobta si lagu kala dirayo shaqaalaha iyo gaadiidka oo weheliyay gudoomiyaha xigeenka jaamacadda Burca ayaa bulshada ugu baaqay inay qaataan kaadhka goobihii nabaataymka la kala rarayay inuu sawaxankooda maqlayno komishanka waxa halkan ka jooga Xuseen Baadhaade waxaan leenahay marka Xuseen waanu mahadnaqaynaa ilaa iyo hadda hawluhu siday u socdaan qolada gobolkuna si fiican bay gacan uga siinaysaa waxaan leenahay Allah inagu gooliyo qof kasta muwaadin markasta inuu hadlayno inta diiwaangelintu socoto waxaanu leenahay muwaadinka reer Soomaaliland oo ka reer Burca inuu maanta Togdheer joogno ee gobolka Oodweyne iyo gobolka Buuhoodle oo maanta isku gobol doorasho diiwaangelinta qof walba gal nabadgelyada iyo deganaanshaha ilaaliya hadaan nahay jaamacadda Burco inaanu halkan ku marti gelino guddiga doorashooyinka qaranka oo mar walba xarunta ay ka duulaan halkan ay tahay markay doorashooyinka tahay iyo markay diiwaangelinta tahayba maantana waxaanu ballan qaadaynaa sidii caado noo ahayd spiritkii Burca lagu yiqiinay inaanu muujino kama qayb qaadanayno qura wacyigelinta ee dhegadaanu kaga soo saarayna dadka guryaha Shaakir Cabdiraxmaan Axmed telefishinka saab Burco waaw spiritkiisu fiican saaxiib wadkeeshi samaa ma sha Allah saaxiib maxaad ku shubtay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa